waxa ugu horeeyo oo nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam uu dadka u dardaarmay markuu madiina soo galay waa afartan arrin. Wuxuuna yidhi qofkii afartan arrin sameeyo jannaduu galaa. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah walaa joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago xadiid aada u gaaban, aada u qiimo badan, aada u faa'iido badan, qof walbo muslim u baahan yahay. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam dardaarankii ugu horreeyey uu bixiyey aheyd markuu madiina soo galay. Haddaba xadiidkaas muxuu yahay? عن عبد الله بن السلام رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال عبد الله بن السلام محوي نبي محمد صلى الله عليه وسلم محوي أيها الناس دذو أفشوا السلام سلام تفعفية وأطعموا الطعام تتكباهن ومساكين توحوا باهن قوذية وصلوا الأرحام qaraabadana xiriiriya wasalluu billeyli wannaasu niyaam tukada habeenkii yacni qiyaama leyl waaye markay dadka seexdaan soo kac tuko. Xadiidkana waxaa wariyey imaam tirmidi waana saxiix. Cabdullaahi ibni salaam radi allahu canhu wuxuu yidhi markuu nebi maxamed sal sl madiina soo galay waa fiiriyey shakli nebi ama dhaqan nebi wuu lahaa markuu soo galay. Waxa ugu horreeyey uu yirayna waxay ahayd afartan kelimood, afartan dardaaran. Markaasay ii caddaatay inuu nebi yahay. Afartan dardaaran oo aadka u qiimaha badan oo nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam ku bilaabay markuu madiina soo galay, asxaabtiisa ugu waaniyey annagana nagu socoto aan ku dadaalno, waa afar arrin oo fudud. Tan ugu horreysa waxaa waaye salaanta, waaye salaanta badi qofkaa taqaanid iyo qofkaadan aqooninba salaan. Haddii lagu salaamane salaanta celiyo, bakhiil ha noqonin. Tan labaad waxaa atcimu taqaam, dadka masaakiinta quudi, hadduu ilaahay xoolo ku sii, bakhiil ha noqonin. Anfiq, bixi, ilaahayna wuu ku siinaahay. Tan saddexaadna waxaa waay silul arxaam, qaraabada xiriiri, qaraabada hooye aaba ugu horreeya ilaa inti qaraabo laga gaara, in adeerka, in abtida, in eedada, kulli dadkaas dhan waxaa loo baahan yahay. Ilaa qabiilkaaga xiriiri, waa qaraabo waaye. Haddaa xiriirisidne ilaaha ku xiriirina, haddaa guysidne ilaaha ku guyna. Marta inuu ilaahay ku guyo jawaabtaada maayo, idan iska ilaali inaa qaraabada guysid. Tan afaraadna waxaa waaye habeenkii soo kac salaati liiltuko, saddex rakaab allaha kaaga dhigo, nus saac salaada subax ka hor soo kac, hal saac salaada subax ka hor soo kac, laba saac salaada subax ka hor soo kac, awooddaada adaa garanaysid. Tuko 11 rakac, tuko ka yar, tuko ka badan, tuko, laakiin habeenaysan kaa tegin adigoo qiyaami leyl tukanin. Ugu dambeyntii waxaa ballanoo ah afartan arrin inaan ku dadaalno. Sax, jazaakum allahu khayran, baarakallahu fiikum, ku camal fallahu wallahi waa ku liibaanaysaa, walaalaha kalena u sii gudbi, ajirkeedana waa helaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله